لا يا بلاد لا ساكت. قول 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 ساكت قول ساكت. وكاينه وكاينه قلتلك نكذبوا كيميستو هذو حمايه قال الله شيء هي عاد ايها بان ساكت ونغني واحد. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كل انت وناكسون داوود ديال الملك استو ودرين نغلا سوتان وقالوا جمعه بشا نوفمبر نوكو سنه 2024 قضبه برامج كان لكم مقال دونتان وحا كاميدا warkii ugu dambeeyay dagaaladii aadka u baanaa ee maanta ka dhacay markaasii buu hoos leeyla iyo qori lugud iyo waliba markaasii ciidamada SSB oo iyagu guulo muhiim ah ka sheegtay dagaalka maanta ka dhacay markaasii aaga u dhaxeeya buu hoos leeyla iyo qori lugud iyagoo sheegay markaasii inay qarka u saareen inay galaan magaalada buu hoos leeyla ee xarunta gobolka Cayn. Waxaan igi doonaa guud ahaan markaasii dagaalkaasi khasaaraha kale gaaray labada dhinac iyo sidoo kale guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac iyo guulaha markaasii xilligan soo baxaya ee ay sheeganayaan dhanka ciidamada SSB ee madaniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo war ka soo saartay dagaaladaasi ka socda markaa deegaanadaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in guud ahaan ba dagaalkani uu yahay mid markaasi la doonayay lagu carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliland. Waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland in kooxaha huwanta iyo argagixisada bariga magaalada Lascaanood waa sida halka u dhiganay inay weerar ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee deegaanka qori lugud. Khamiistii waxaan igi doonaa warka ay soo saartay markaasi wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo warka ugu dambeeya naga soo gaaray markaasi aagii lagu dagaalamay maanta ilaa iyo shalay iyo waxa ilaa iyo xilliga markaasi ka soconaya halkaasi iyo qaabka markaasi lagu kala calaf qaaday iyo labada dhinac markaasi meelaha ay ku kala sugan yihiin xilligan ciidankii SSC iyo ciidanka markaasi SSB meesha ay ku kala sugan yihiin iyadoo wararkana soo gaaray sheegeen ciidanka militariga Soomaaliland aynan ilaa iyo haatan markaasi wax lagu ku yeelanin dagaalkaasi. Cidda halkaa isku farasaartay inay yihiin ciidamada SSB iyo ciidanka SSC oo markaasi labada dhinac halkaasi ay ku dagaalameen iyo wararka naga soo gaaray dhanka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararka tilmaamayaan in xaaladu ay ku xun tahay isla markaana uu arkay markaasi in xilligan dagaalku uu ka dhex soconayo gudaha Soomaaliya waa dagaalka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. waxaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa in uu markaasi la hadlo oo markaasi garka iyo jilbaha qabsado markaasi labada nin ee Axmedoobe iyo Siciid Dani maadaama uu ka cabsi qabay inay u soo raacaan dhanka marka waddankaasi Itoobiya. waxaana lagu cadaadinayaa markaasi in uu arrinkaasi sameeyo. dhinaca kale qaramada midoobay golaheeda ammaanku waxa maanta uu sheegay in howlgal cusub uu ka bilaaban doono Soomaaliya. muxuu yahay howlgalkaasi cusub ayaan sidoo kale eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada. aan ku bilownay waxaa maanta dagaal aad u xoogani uu ka dhacay deegaanka markaasi buu hoole ilaa iyo qori lugud inta u dhaxaysa deegaano kala duwan oo markaasi ilaa iyo shanta geed ilaa galgal ilaa iyo markaasi deegaano kale ayuu ka dhacay markaasi dagaalku. dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada SSC iyo ciidanka SSB. sakarnimadii hore ayay sheegeen ciidanka SSB inay weerar la kulmeen walaal dhinaca kale khaatimo laftoodu ay sheegeen in lasoo weeraray balse lama oga markaasi cidda rasmiga ee dagaalka bilowday balse waxaa labada dhinacba ay sheeganayaan in dhinacba dhinaca kale uu soo weeraray. waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba geystay. ciidamada SSB ayaa iyagu saacadihii ugu dambeeyay waxay sheegeen in guul muhiim ah ay ka gaareen dagaalkaasi isla markaana ay qabsadeen aagii lagu dagaalamay maanta. waxay sheegeen sidoo kale in magaalada buu hoole ay markaasi u muuqato oo ciidamadii khaatimo markaasi ay gaareen magaalada buu hoole. walaal dhinaca kale khaatimo laftoodu ay guulay sheegteen oo iyaga laftooda ay sheegeen inay markaasi ay guulo muhiim ah gaareen. haddana waxaa inta badan markaasi baraha bulshada soo dhigaya guulaha ay gaareen ciidamada SSB oo iyagu sheegay in maanta markaasi ay guushaasi muhiimka gaareen. sakarnimadii hore ciidamada khaatimo waxa ay markaasi sheeganayeen in ay rabaan inay gudaha u galaan magaalada qori lugud balse maanta markaasi xilligan oo galabnimo ah waxaa gudahanba waxay xaaladu tahay mid markaasi ay ciidamada SSB sheeganayaan inay kusii dhow yihiin magaalada buu hoole. labada magaalo ee buu hoole iyo qori lugud waxba iskuma jiraan isla markaana waa labo deegaan oo markaasi aada isugu dhow ama aada markaasi isugu muuqdo. labada dhinac markaasi tuulooyinka u dhexeeyana waa tuulooyin hoosta isaga jira oo markaasi masaafo ahaan aanan kala durugsanayn waana sababta keentay markaasi in haddii dhinac la yaro riixaba uu gaadhayo markaasi buu hoole dhinaca kale haddii lasoo riixana uu qori lugud kusoo dhawaanayo. taas ayaa markaasi keenaysa oo deegaanku deegaan kala fog maaha aad ayaa markaasi hoosta la isaga jiraa. dabeed ciidamada SSB waxay sheegeen in keligood ay ahaayeen dagaalkaasi walow ay warar ku tilmaamayeen in ciidamo badan oo ka socda dhanka Soomaaliland oo ciidamada markaasi milatariga ah
أي قارين تجمع قرى لوجود وقرى لوجود ما يسند عارفين أيضا كم يترجى سومالي لأن هالكاس أي كسوق ناين أو مركا تجمع عشان أي إيران ناين بس هذا الكمر كاس أنت ولا حيسبوه خل يقرى لوجود كسوق له وأول حياة إس بي يخاطمه أم عيد مدى إس سي لباس نع يا مركا سيد قال لهم إياه لباس نع أنا حيسقارك يا مركا سين يهين لباس نع أو أيضا بلد يا gudaha dabaa waxaan idin doonaa warka ka soo baxay wadaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland oo war soo saartay markaas war saxaafadeed markaas ay kaga hadlaysay dagaalada marka halkan ka soo cusboonaaday kooxaha markaas hoowantay argagixisada bariga magaalada Lascaanood ayaa war soo qaaday markaas wadaaradda arrimaha gudaha ku bilowday waasay walaalka u dhiganay dadka shacabka ee deegaanka Qoreligood maalintii khamiista ayaa war lagu soo qaaday deegaanka iyo ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa gudahan ba ay gaarsiyeen rabax kul iyo khasaare baaxad leh oo soo gaaray markaas kooxaha weerarka soo qaaday ayaa lagu yiri warka lagu daabacay wadaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maanta ay mar labaad soo qaadeen weerar kale deegaanka Shangeed ee u dhaxay markaas magaalooyinka Qoreligood iyo Buuhole sidii shalay si la mid ah ay la kulmeen jab iyo khasaare ka weyn kii shalay soo gaaray kooxaha markaas argagixisada ay weerarka soo qaaday lagu yiri warka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland lagu daabacay dagaalkan ayaa ah mid ay soo abaabushay markaas kana soo shaqeysay dawladda ka dhisan Muqdisho iyada oo ku doonaysa in markaas lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin waana dagaal markaas ay ka dambeyso dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladooduba ay ku tallaabsanayaan ayaa lagu yiri warka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland lagu daabacay ciidamada qaranka Soomaaliland waxay diyaar u yihiin difaaca qaranimada iyo waliba inay cadawgooda markaasi ama cadaw kasta oo isku soo daya inay markaasi ka hortagaan oo ay dhaawac gaarsiiyaan waxaan mar labaad u cadeynaynaa beesha caalamka in dagaalka ka socda deegaanka Buuhole uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Muqdisho isagoo ku doonaya in uu isku hortaago markaasi ama uu markaasi carqaladiyo doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland ka socda oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin Cabdullaahi Axmed Carshe agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka markaasi dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa warkaasi daabacay gudaha hadaba dagaalkan Soomaaliland waxay ku eedeenaysaa in dawladda Soomaaliya ka dambeyso la doonayo in lagu carqaladeeyo markaasi doorashooyinka xilligan Soomaaliland markaasi ka socda ama la doonayo markaasi inay ka bilowdaan bishan gudaheeda gudahan dagaalku ilaa iyo haatan si rasmi ah uma istaagin waxana la maqlayaa markaasi rasaasta iyo dhawaaqa markaasi rasaasta ayaa laga maqlayaa deegaanada sida ay la wadaageen dadka markaasi deegaankaaga dhow waxaana sheegay dadka deegaanka inay cabsi weyn wajahayaan xilligan dagaaladan ay ka cabsi qabaan ay sii weynaadaan oo ay sii ballaadhaan dhinaca kale waxaa golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu maanta sheegay in howlgal cusub uu ka bilaaban doono Soomaaliya howlgalkan ayaa la sheegay ama loogu magacdaray markaasi uu noqon doono howlgal ku meel gaar ah oo markaasi Soomaaliya ka bilaaban doona kusimaha wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ku sheegay howlgalkan cusub mid muujinaya sida bulshada caalamku ula garab taagan tahay Soomaaliya sidii dawlad adag markaasi u yeelan lahayd howlgalkan waxaa lagu magacaabaa markaasi ATMIS ama markaasi UN TIMIS waxa uu xaqiijinayaa sida ay qaramada midoobay ay uga go'an tahay inay dawladda markaasi iyo shacabka Soomaaliyeedba ay garab istaagaan qaramada midoobay sidoo kale waxaa dawladda Soomaaliya la wadaagtay walaaceeda ku aadan in dawladda dalka Itoobiya ay weerar tahay oo ay doonayso markaasi xilligan in Soomaaliyadii markaasi kale ee aan Soomaaliland ahayn inay weerar ku soo qaadaan oo ay kala furfuraan markaasi madaxda dowlad goboleedyada iyo markaa gudahan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyay in uu isagu yahay cidda markaasi gudahan bixilligan jaaniskaasi aan fursadaas siinaysa Itoobiya waxaana loo soo jeediyay in uu qaado tallaabo uu doonayo in markaasi lagu dhameeyo khilaafka xamudoobe iyo siciidana xilligan kala dhexeeya waxaana markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay in xilligan ay xaaladu ku xun tahay aadna markaasi ugu cakiran tahay oo uu ku jiro markaasi xaalad u muuqata in ay markaasi dhinacyada weerar lagaga soo qaaday oo gudihii Soomaaliya ayaa xilligan la isku haystaa iska badaa Soomaaliland oo iyadu xilligan cirka maraysa oo doorashooyin iyo howlahaas ay ka socdaan dunidana markaasi u muuqataba inay si toos ula macaamili doonta wixii ka dambeeya markaasi doorashooyinka Soomaaliland akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto ugu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.